Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in waxyaabaha qarxa ay ku jiraan meelo badan oo ka mid ah gobolka. Gudoomiye Maxamed Macalin Axmed ayaa dhammaan hay'adaha ku shaqo leh arrimahaas ugu baaqay in xaaladaha ka jira gobolka isla markaana u baahan in wax laga qabto, taasoo ay ka mid tahay in marka ugu horreysa la bixiyo waxyaabaha qarxa uu ku sheegay inay ku jiraan meelo ka mid ah gobolka Bakool. Waxaan bulshada u baaqayaa in gurmad loo sameeyo eheladii dadkii ku waxyeeloobay qarax dhabaan ka dhacay deegaanka duleedka ka ah Xudur ee gobolka Bakool, ayuu yiri gudoomiyaha. Waybasiin ku digaana shacabka reer Xudur dhammaantii maal tuulooyinku waxyaalahaas oo kale haddiisan aragdan wayba fadaana inaysan hadla sheeg garayta mase hadla hadalan maamulada mase ciidamada nabadgelyada han gudbiidan samaanaha naftaas iyo onayto ilaahay badbaadi karo waxyaalahaas maanaha linku badbaadiyo yaalkii onayto gaabkas aninka dhibaatowna arintaas shacabka reer duraan sheegana khaasatan markoole meel lama meesidime waxyaalahaas oo maanaha qarahow meel badan ka jiraan deegaamada dhibaato badan la kahay jidkoolay meel lama leyme jidka dhammaantii oo nimankaasi maanaha ayaa qaabkaasi aan galaayan ani oo waxyaalahaas amal la ka shaqeeyo hay-adaha caalamiga ah barnaamijyadaas waxyaalaha qarar haddana ee naftii wayba aan ka baaqanay ani barnaamijyadaas walbadan ku qabadan samaanaha dadka liin badbaadi armoos naftii hay-adaha samafalka caalamiga ee aan ka baaqana ani waxyaalahaas oo kale liin kuur galo meelo ka dambeeyaan iyo meelo lajiya waxyaalahaas ani maanaha ku badbaadi dadka shacabka ku badbaadi arrintaasan jeediyaan hay-adaha way kaleen baaqana aan ka baaqana dadka jaalado ka nool mase ahayn dhammaan hay-adaha dadkii oo maanaha aqoontii dadkaas ku geeriyooday mase ahayn waalidiintii ku baxeen iyo shaqeeyeen iyo murugmaalahayeen dad masaakiin isku hayeen shaqeysaayeen iyo nafti oo dhibaataysanyin maadaama waalidkii aadii onayto aawkii meelo ka baxeen oo maanaha ka geeriyoodeen waxyaalahaas oo dhibaatada ka soo biyan way baan ka baaqanayo naftiyo ani maanaha dadweynaha iyo dhammaan dadka ka nool deegaanka iyo jaaladaha dadka ka nool ani dadka naftiyo gurmad lii soo bihi iyna ku codsadaan waan hanjeediyaana samaanaha dadkaas waraay ku dambay liin badbaadi. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawaar.